waddani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu hore u goonee aqoonsiban doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin waxaan dhigi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad ula yaabaysaa dadku waa kala maane ow duciyey allay leed war kala maane siyaasiinteenna maanta qaar waa wakiil shisheeyuhu waaridoo weedhoodun xeeriye miyaan wayla noqon karnaa walayl iyo laylka dhexe waa aqliya meel cidlaah intuu weeruhu ku helay weedku ugu galay bannaan mise ummad waa u dumay dantood lama waaniye wadar waxaa nahay basaas waa yeel weel baa u tolan wadaaddadu way qashaan waxay ka arkaan runtaba wardhaada ciyaysa iyo tukaa waaqlaan maqle waddanku tabal miyaa wakiil maqan aad u tahay wadnaha qaran waa bulshee warxanaana waxaa kaloo la yidhi wadaadkii iyo siyaasiga wakhtigu waxa isma dhaamaan labaduba waxay nagu noqdeen wadiya laayaan wanaag ha iska sheegtay inuu howlwadeen yahay wax ninkii qiyaamaynaya waajib gudan wah warna miyaa anina walisiin lahaa waayahanba wakiil la wadada makoo usus wadada ma aragna una waan waayeel hol weelo fadina waraabo waldil ma halfadna warana intaa waxaan ku darayaa walaalooyin oo hadalka waxaan sadaqo weeyaane way wanaagga la isfaro xumaha la iska waanshaaye wasiilada islaamnimada ee wacani waa saas haddii wadar ahaanteen islaam lagu walaaloobay waynaana faray wada jiraan waaxid noqonaaye waslada iyo jidh baynu nahay ruux ku wada yaale wehelkaaga lama gooyo iyo waxyo kugu yaal dabooso waxaa kaloo hore loo yidhi waalid laga xishoodiya sidii weli karaama leh weedhi aad tidhaahdaa mar bay waafi noqotaay cabdullah waxaa kaloo la yidhi haddaan weyne walad qeyr qaba waalid ku xushmeeya miyaan weyne waagii baryaba wacal na tuuriyeeyo ilaahow kaaha nasiin aroodaani waxaan maqli jiri mar buu ku wanaajiyaa waqtiga kuu hiiliyaa walaalkii kaa dhigaa sidii waqal ku daa weedhaadana lagu quslaa dadkana tahay ruux la weyn marbaad kala weecataa wayuu cadow ku noqdaa wacdiga abniga fartaa mar buu war isku dhala war waxaad ka tagtay adduunyooy waalalley adduunyooy waaye badan aryaanaha idinkoon is wareerin saaxiibkay cabdullow waxaa jira la yaaban wuxuu yidhi waraabee weylahaan la daaq waxna ha yeelin waa waareer waraabee weylahaan la daaq waxna ha yeelin waa waareer haye cabdullow anna waxaan maqli jiray weer ari raacay soo wada hooyey waxaana u daayey weligay ma arag waraan in weligay may baan deegnee shabeela hilibka hore sarsarna ka hogaamiye waranna waxaan maqli jiray libaa xilib la dareerimeeyey dacay loogama dhigo aroona war mahaysiina waxaa la yidhi qaradumiska loo joojin maa miyaa la yidhi war tareenkuun dhagaaga elisiinku tabnay aranti teeginta warmadayo tareenku ha dhaqaaqa gartee xaguu tegaya aryaadaha kala maanay tareenka qabso towradii socotee yaan laga tegine hurdow toos miyay mare arooda warkaayga dhexgelina waxaa la yidhi ilma gareen wiilashii daacadda ahaayeen waa heesen haye baarayaashii qaranka maxay dhaheen ha iwaalina waxay dhaheen nadaadihii farmaajow nadaadihii nadaadihii farmaajow nadaadihii kadibna xoogagii wadaniyiinta u jiibiyeen waxay dhaheen ku doorane farmaajow nadaadihii warte taasi caynaanka hayeen caad ku jirinaha nacasiya nin ragaa markay madax noqdaan yaa la kala nacaa miyaadan maqli jirin waran maya waxaa wadhawayd markii madaxweynuhu cayaartooyda la hadlayay wuxuu yidhi waxaad u cayaarteen sidii kooxaha juventus iyo new madrid marka hadda waxaan la yaabay kooxda madaxweynaha taageersan ee doorashada waa ku dhaqaaqaya inaad tiri new madrid miya waroor ma haysiina kabtanka new madrid qoorta gareen shalay waa kii yidhi dhexdhexaadinteydii dowladdu waa tanaasushay mucaaradkuse waa ka soo jawaabi waayeene laakiin warkaasi beeniraad mala buu noqday axmed madooda markuu yidhi waxaan wakiilanay madaxweyne qoorqoor jawaabna waa ka sugaynaa iyo markuu qoorqoor laa jawaab waa ka waayay
ساعده ودخيه ورك احمد مدوبان هوريه مدوقي مشرعينتنا وحي يراهدين هل قفه غور غور لهدلي اما وركو سو عليي نغو ما جيرو قدوميه عقل كسر عبد حاشنا وحو يري غور غور الله كعافيه ور نغو ما سو علين مركا انو هدا مدحوينا بين شيغه مدي كره وركي قورتا غرين سقيلا كدوتيمت قورتا غرين ورجاي غوتي دهجي ولنا نغوته هاي مدايو صد صد درساي سبريغا هدنا ما غوتي دهجي اد نو كانتا هدنا ورمايو اني هورتو وحان ليابنهاي قدوميه قبل كبنادر الشيخ عمر فينيش حرتي لسو استاجيو كميدهاي او بلان قاداي اني دوشده قبانيان marka waxaan is weydiyay gobolka banaadir markii la ciyaaray markii doorashadan gaar ah la qabanayo miyuu maamul goboleedyada kamid yahay war gobolka banaadir safka lagu qurxiyay siyaasada qoondo kuma laha warimaya burgiyeeriga meel loo bilaabay la ka suurdooyaa ya bilaamay dadii arooska la han suurdooyay alaab qurux badan la han yiree madii iritili sheeroon wal ku furde muqdisho ama saas leeyate war waxa la yiri habeenimo markay raamsatay yeeshi wada roogtay taya tiri walle reeran oo kuunka kama guuro war shantiina la soo safay la yiri doorashada qabanaysa de looma dhameyn sababtoo ah ya Soomaaliland ma talaye hatta mahdi guuleed safka ma loo qulu way aryaanaha doorashadii ilma gareen shalay safka u soo galeen cid kasto khawranta rajaxumay ka muujisay rajaxumana kala darane dalku inuu kala googo inay horseed u tahay lagu micneeyay waxaan sala yaabanahay butulan iyo jubaland haday sidii Soomaaliland waa go'nay han madaxweynuhu iyo xukuumadda raba wurtubaland iyo butland haday idhaan waa goosanay 4.5 kiiso 2.5 isku bedeli maayo war waxa la yiri sababta Soomaaliland u go'day waxay ka bilaabantay cadaalad xumo siyaasadeed hadii ay sii socotana kuwa badan ay siiban doona arriyahaad u la yaabaysaa hore loo yiri rag cadaalad waya sidii cawsha kala yaa ruuxay dadku leeyihiin raisul wasaare roble xildoon maaha xooladoon maaha ee muxuu umada wax nimaya war raisul wasaare roble waxa la yiri xilka wax kale kama rabee siifiga uma ka raba marka waxaan la yaabanahay siifi fiican ma ka dhigto war raisul wasaare roble saddan sano kadib war raisul wasaarihi u horeeyay oo waxba rabin war raisul wasaare roble waa arday aan waalidkiisa siyaasadu inkaarin war madaxweyne farmaajo waa buu sida roble ardaga ahaa ma kan duceysa waalidkiisa siyaasadda war sheekh sanif airport ka bal loo diiday war islaan too atu kor may laaray ay hiblaayo anaga kiida fudad badana abti dayo qabya yarti war islaan ala wiilkaagu ima soo jira markaas ay tiri ma aqaan haduu saqeyl bilow yahay aryaadaha idin kool is wareerin shalay ragii ilma gareena soo saftay ee baago inay waalid koor siyaasadda duca badan ka dhurteen owlaad baa riyana yihiin war madaxweynuhu hore xasan sheekh maxamuud wuxuu yiri doorashada docda ka rarana lagu dhawaaqay niman kale waan qabanayna go'aan kaas kuma matalan dadkay madaxda u yihiin doorashaan loo dhameeyna waxay kala geeyneysa dadka Soomaaliyeed ugu dambeyna wuxuu ku taliyay dalka yaan la kala jarin dadkana la kala fogeyn war xasan sheekh maxaa qaaday inay Soomaaliland hore u qooday miyaan ogeyn war xasan sheekh waxa kale oo yiri madaxweynuhu sidii ruuxaanta iyo dad kale ka soo dhaadlinay banaanka ay imaadaan dadkana ha la hadlo araada dadka laga dhaadlo ana asarka ka tumi jiray malaaykeeno goyo albaakume goyo albaakume goyo geysa aadan warya goyo geysa aadan warya goyo kadol warya goyo waa dhusantahay ilma galan rag saar laga tumo waa ka waawan yihiin doorashada ka qayb gal warwar ma haysiin wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa wuxuu yiri madaxweyne farmaajo wuxuu qaatay siyaasada indhaadeyga oo la yiraahdo loo joojin maayo madaxweyne dani waxa kaliya oo u furan waa inuu dardar geliyo barnaamijkii doorashooyinka Puntland kana dhabeeyo ballantii oo reer Puntland la galay doorashada South Central Somalia minus Jubaland waqtigeeda la siiyo qeyrna loo rajeeyo uu yiri taas oo macnaheedu yahay doorashadu waxay ka dhacaysaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Jubaland iyo Puntland waa inay tashadaan war dadka siyaasadda xisaabiyahay waxay dhahayn saddexda gobol ee ilma gareen xildhibaanada laga soo doorto oo lagu daray xildhibaanada Soomaaliland ee Muqdisho lagu dooranayo waa aqlabiyad madaxweynuhu ku guuleysan karo marka cid laga guuleystay in loo joojin maayo adduunka aqlabiyad baa hoggaamisa marka qarandooska qaylinaya dawladooda iyo dadkooda dhinaca ka raaceen warka aba dhamaadeen ma dhahdid dadkaaga dhinac kara yaadan dumine dhinac kara hooy hooy dhinac kara aryaanaha idinkoon daalin anigu waxaan dhihi lahaa
استوراشا لا دوناي يبي وكالا دادي استوراشا لا دوناي يبي وكالا دادي هي يلا وعليري توفيق يا امدان من نمتا اسغو ييرن اما عن تعلمتي علمي وحو تلمامين ثلاثه هو بوبي جيره ويلتا كورن ورنمي او سو انس مريرين انا ولي با هانس لي مدوينا كيدن لفت غرين او ورود غرين او غرين انا ولا ودي دبسنا هندور مهاغنا ها ولي با ييري ها doorashadu waa inuu la amin sahma ah ha walaalow baasay ku miyeelay noo magnaayay ku waydiisdo hayna waranaguna waxaan ku riyooday madaxweynaha farmaajo doorashada oo yiri hal qabto wuxuu ku tijaabinayaa la yiri ragisa daacadnimadooda waranagu waxaan ku riyooday Soomaaliland markay adduunyadu la yaabtay malmaluuq walaa weynta aqoonsi la siiyay saddexda madaxweyne ee magareen loo bixiyay markii madaxweynayaashii ka horeeyay iyagoo waqtigoodu ka dhamaan la cayriyay iyaga dadka lagu sandulaynayay anigu waan fahmi lahaa waan la yaabanaa show sidana laga damacsanaa warmi oo lanqo haddii kor eedin jiridi may laaray lan yaa u jirooda ulu saatay ulmaadu wiintan weeraha quraan halka saaro leeri markaas uu siina may soo biyay oolaado tiisu sidalay sidee ya eedin aw koyb isaag aw koyb mede aw koyb maar seen garash garay ba quraan kun sidan shisheegow antii ay wareegay tan may saartana weeri warmi yahay waxa la yiri wax walba aqoonta oo horseeda bukaanku wuxuu ku dhintaa gacmaha dhaqtar aan wax aqoon dhismayaashu waxay ku dumaan gacmaha injineero aan wax aqoon dhaqaalaha qarankuna wuxuu ku dumaa gacmaha dhaqaaliyahan ama xisaabiya aan wax aqoon naxariista iyo dadnimadu waxay ku dhimataa gacmaha ayaafka wadaad aan waxba aqoon sharafta iyo midnimadu waxay ku dhimataa gacmaha ayaafka siyaasi iyo oday dhaqameed aan waxba aqoon cadaaladdu waxay ku dhimataa gacmaha garsoore aan waxba aqoon amniga iyo xorriyadda shakhsigu waxay ku dhintaan gacmaha askari aan waxba aqoon afka iyo dhaqankuna waxay ku dhintaan abwaan ama fanaan aan waxba aqoon burburka aqoontu waa burburka bulshada la yiri aryaadha heestaalina waxaa la yiri dadko xumaada daw gaasho dacwiya waa dagaalyaadood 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 dadko xumaada daw gaasho